dowlada federaalk ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay tul joogto oo ay hubiso qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayan inay gacanta ka qabato oo ay dhahda wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog heliis siyaasadeedkii februrwary ee baydhabo yaa guud ahaan baha taa afmar balan novembar lama kun labaatansadiida walaynaan suuragelney in heliiskaas rasme usan dhagangala walihastaraha eeday malan jeediyahay dowlada federaalk soomaaliya se gaara ulhayka jamhuuryada federaalka soomaaliya usa ballan qaada inuse ilaali doono heliiskas lanwalbo jidkaaskubarmano galantsbadoona redsing hasuusiyey hadalkii ulhayka jamhuuriyada federaalk soomaaliya usa kulankaaska jeediyahay in heliis siyaasadeedkii baydhabo sa marnabubaxdoon balantiya waana dowlada federaalka soomaaliya hada doonta tiirka koowaad a ilaaliadoono heliiska dowlada federaalk ee soomaaliya waxay diyaar u tahay iyaduona dhinaceeda ay ka ballan qaaday in wixii kaalin ah ee uga aadan eearrimaha dib u heshiisiinta arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbixaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidai loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday waxaan rabaa dadka koonfur galbeed hadday yihiin maamul haddayyihiin mucaarad هديهن أو أضيال دقن هديهن الشعب انتبه رنتي بسير سياسات يدلقات يتنزل آدي آد أبلارن أي موجية لبعض هدي دعه إن الحلية لبعض هدي يو إيه إن لقبت لقب اللامو بري لبعض هذا سكر إن أنا صار نقول واي وحتى لابو يمكن لقى وأنا لقب اللامي دولة دفتر الكا نوحي مسؤولية قادتي وحلو قبل ما يحقق جنتوا يجتول جوكتوا oo ay hubiso qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo muxuu ahay boogadhayad badan iyo qalbixaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto hadii alla yihaahdo hadaba ma isbedeli ulagka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee dhowarmarisu kudbado kale sashalduwanjeedi usa muuji in heli siyaasadeedkii baydhawo is ilaali doon balsegdalamabilokadambeysanadkan aala jamhuuriyada federaalk soomaalia guutaa moqifisha siyaasadeesubed esheegai walwalba siyaaad reenadoonskadowaasafarsuka xudur taasoo siyaasiyiin farabadanmimanshil madale samatbixinta koonfur galbeed soomaalia iomushaaiinaadiisdaonfur gabeedsaa rajumo hogliamuji asan sheeg maxamuud sukabahi balantiliiskii baydhabo ise balanqaada inu is ilaaliya doona hadaba xildhibaan hore cismaan mukhtaar maxamed mirow oo kamid taha baarlamaankii sagaalada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya seedan seegn xasano sheekh maxamuud se ilaali liis siyaasadeedkii baydhabo warwalba meylasudiyo masuuliyadeeda aado xasan sheekh maxamuud madaxweynaa horta maylr madaxweynihii qaranka soomaaliyeed guud ahaan waaye dowlad federaalk madaxwenei sharci ilaalihii waaye madaxweynaha sharcig haddii ku tumada oo seibiyo isku baalmara

taas makaduung marka wal gobod koora laakiin may ar dareeme barashar siyaasadeed kale oo madaweyn waoo ilaaliyaayo ardadhoor n jiranamis february ayaa eliiskii lagadeera baydhabo isdhakayainay doorashooyinka baarlamaanka koonfur galbeed ee soomaaliya lahagebegebabala novembar se janaary lamakun labaatan afarta lanqobada doorashada ulaka koonfur galbeed ee soomaaliya balse taas guutaantiyaba wala bedelay kulan eliiskii baydhabo ku reed muqdishoiska madal wada taladow ka qaran oo ayo sheegay inay dhammaanbo dowlad goboleedyada doorashooyinkaoiyo dhihi doonaan bal novembar laba kun labaatan y afarta taasoo siyaasiyinta soomaaliyeed si winga aan ku horjeedsateen waana ka tilmaameyn talaabo qalda aweystimo horteelka rlaaday muqdisho